السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تجد من فلوس سرامة دالة دونك مير كاستوشن كروك دان أنو أفعال ألي ودانيو سرسلة دي دالي تايتاي لما قبطي دندرق إبتي أفراد حسين دوباء لدريرو فايلة إلا ياكري سيمة فاماسان فسرانين باها بسم الله طوري ورنة تقلو إسافة كدير دباو سو دبل كدوري مدوب مايو دورون كدوري نمارك داو دالكن سعودي دبي إمارات كا أفعال كوها كدير ديان تجيب مكدري ليه تدوينو إلا دريرا digada mirafleeg aan dhameeyeen daraasnaay dandaray eba dadabaladaay inkastoo lama meedin doran dareegsiido doranayga way balaxay doonta ka haysoy deeyartii dhalinyartii hoob dareersade noo dalkan saudi dibi imaaraadka dunidu hormartay dabgaadan dhadheer hoob iyo ka damaashaadaya dogaalkii way erintii birmgeertidii hoob lagu dareersade arrada inta dadah duuriyaga badduunyada ilaahay xor dareersay madon dhawaayo maanuma ku daayo sida adlame waa indaba dareere daanada toogari ismaayntii duulin kala go dogonta moogda daleeyte deertin dumdagay min sharqadna deerkayda daynya isoo dadub guinya daruri kursiya hada adeer darahay dadwinow ila dareera dadadadii inkadu galaday duunyin geeda dhinkadu galaday dadumada kadugi daran isu maray dadumada kadugi galaday waan ko daran manaade way dhiga jiray dawladda dawliga degaasi diyaar dartay halka degaasi dowladan badumna diya darana lambalwa diya doonara diya dante digiri mirflega daleeyte imdi anan doba sidideer guraahan insta tabadik dantarhodon darela taala deriskin billiya binyi dadaw unulaysani gobsati dani idar gabar dani ne idug durka ka taala na dujada na madaga so ku deydase dani idar gabar dani ne idug durka ka taala na dunyada na madaga so ku deydase deyo dunyada batarentay dadaw maysan taari deyare to galad wali tub ka sarda san tan tigud ka mina san markor ku deytan gudigtoona tan sin corona wal dibsin dikayo deriska sin ku reebo markii tub ka sarda san anti darelo kalan ala sano dofu nagda san diriskin kitab alan ala san mugan qabtaana dawla ay dirkin ada darele shanti aan hanu ay gare sidii dir gura han anin an dal dalahay dadarrada digri mirflag haysata diin was ee deero was ee anti diski gurayo lamba dentis wedo dangar ee iska dab wed dan hoose taala mar iska duubnaada iska duubnaagna ma taalo hol iska duub mo danti guud lanki diin dibe lan la dayana dirdari toalan iska koy dawla idanta dir fadi laakin inta ay aanantan isha diisnaantan badal ka taala danta mid dir soo taas ogaan lahaa